بسم الله أنا يوم ما جاي أولي المختار لها سومو هو يدي ساهي ساق مؤمن سومو إساق مؤمن إساق يويل كلا أولاد الشيء يعني واحد حرير ككبد عقد الصوماليات وأبرن قادي أو كفالة قادي يعني واحد برشد هذا هل كهيات قلي أو سمفل ينا أي بلن قادي إن رير كاسي بيل ولا بقى هلي دونان إن بيل كودي رشين كودا أو دمسترن إن رومانتي إن سومو وحوسو جيتي إن لها برشد الصوماليات كواسي أو إلا هاتم بقى إن تلفنا ذكر صوب عيا إسلام مركانا إن ugu deeqaya in lacago markaasi ay ugu tala galeen wiilkan yarka ay ku dhirigeliyaan in madaxweynaha xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed Cali Shino iyo sidoo kale masuul kale oo ka tirsan hay'adda Samfal ee damaanad qaaday in reerkan uu ka dhashay Somo ee ka kooban 9 caruur iyo hooyadood bil walba ay siin doonaan raashin dhameystiran ayaa iyagu waxa ay ka hadlayaan waxyaabihii ay ugu tala galeen in ay ku caawiyaan reerkan hadii ahla dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale xagga noloshaba saaka waxaan la joogaa Owli Cali oo dhashay wiilka iyo Somo laftiisa shalay uu ka duwan yahay maanta waa loo soo libisay Samafale Saciid Buuna markii aan ismaqalnay waxaan go'aansanay in xiriir kubadda cagta uu bixiyo waxbarashada iyo iidaanka asaguna uu raashi ka bixiyo waxaan la galnay islaanta dhashaan wareysanay waxay noo sheegtay inay 9 caruur yihiin ilmaheedu waxa kaloo aan isla garanay inaan ku darno Isaaq oo da'di ka weyneed ah Somo inaan labadaba waxbarasho geyno iidaankana aan xiriir kubadda cagta u bixiyo raashinkana uu bixiyo Saciid saxaafaddu baraha bulshada baryahan waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan inkastoo ay khasaaran leeyihiin waxaan rajaynaynaa insha allahu bil kasta inaan kontrolno hor isla soconno hooyadiisna waa ka hadalna kulli idinkana inaan waraysatiin aan rajaynaynaa dadka muxsiniinta soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa isu gargaaraan haddii ilaahayna wuxuu yiri markii ninka ummadeeda u gargaara anu gargaara faa'iido badan laga helayaa waxaa jirtay wiil yar oo warbaahinta soo gudbisay oo ah mataqaana xaalad halis ah ama nafsadiisa geliyey sababtoo nafsada oo halis u geliyeyna ay ahayd in uu quud u raadiyo reerkiisa ama ehelkiisa oo aada u tabaaleysan oon waxba haysan ayaa waxaa jirtay inuu garoonka meel halis ah uu ka soo booday khatar oo nafsadiisa geliyey laga shakin gaaray askarta qabteen askarta laftirkooda waa maasiyiin tallaabo waxay suubiyeen oo wiilkaas loogu naxariisan karo kadib markay ogaadeen in xaaladdiisa ay tahay xaalad duruufaysan si guud marka xaaladdiisa loo arkay oo gudoomiyaha loogu sheekeeyeyna ruuxantii tallaabo wanaagsan ayuu ka muujiyey oo ah in mataqaanaa wiilkaas oo la yiraahdo Somo Isaaq Muumin ruuxantiina aan dhihi karno waxa waaye tallaabadaas waxay noqotay tallaabo oo ah in wiilkaas lagu yaboho waxbarasho marka sidaa la socotaana wiilka duruftiisa hore waxay ahayd in mataqaanaa oo reerkiisa uu caawiyo reerkiisa uu soo shaqo tagay oo aada u duruf dhaqaale ah haystay tan jirta wiilkan waxaan garanay inaan qayb ka dhigno qaybaha ama familada aan quudineyno hadda kadibna oo ka mid noqon doono oo bilowbana oo reerkiisa ay heli doonaan raashin bilaa oo ku filan oo marnaba aan mataqaana ka gudbi doonin insha allah taas ayaan ballanqaadeynaa oo halkan aan ku soo biirinay annagoo markaas tallaabada madaxweyne Cali Shino uu qaaday oo ah mataqaana in wiilkan waxbarasho la siiyo dhinacaas kalena annaguna aan ka caawino waxaan rajaynayaa dadka sidoo kalena tallaabadaasi aada loo dhiirigeliyo oo dadka mataqaana tabaaleysanna wax loo qabto insha allah intaas la fahantiisa waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan maanta iyadoo sidoo kale hooyadiisa oo la socotay oo islamarkaasi xambaarsan wiil yar iyana ay ka hadlayso dareenkeeda ku aadan farxadda maanta ay heshay noloshii shalay way ka duwan tahay tan maanta maanta caldi waa fiican tahay haye wax iska bedelay yaa maanta shalay maanta yaa fiican maanta shalay waxa ka wajirtay casayaa ay waxa casayaa jirtay kaba haye maanta waa libsinay haye maxaa si dareemay maanta maanta faraxadan dareema waxa bilaa bartaa kan isbuuc barasho haye waxa kale ii shaqo maanta nolosha maxaa isku bedelay waa fiican
dadka Soomaaliyeed ka waran kula soo xiriireen ku soo waceen ilaa hadda xiriirkooda ka waran way fiican yihiin ay soo waceen marka maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed la khayr asii adiga iyo warbaahinta loo balan qaaday ya adiga iyo warbaahinta loo balan qaaday warbaahinta aniga way adiga walaal ay waa gartay mustaqbalka maxaa rajaynayaa inoo ya inaa heer ka gaarno waxa inaa heer ka gaarno nolosh waa gartay bismillaah aniga magacay uli al muqtar al dha soo mahuydi saahay sagar arwura heesta umad ilna hariirta aqta Soomaaliyeed maanta way tahay masha Allah waa wiilkay maanta ugu dambeeyso luudugta iyo baalash Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabeelle Muqdisho.